الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على نبيه الكريم إمام الحنفاء وقائد القر المحجلين وعلى آله وأصحابه الأطهار وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما والحمد لله على كل حال. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الأقوال والأفعال والآراء. سورة شنية تبناد وسورة الليلة هذا سورة الحجر أرى ياسر لقول نحشا غي وقصو ينكي ومده متكم بدا كجرة أيا لقول مقعدرة وصورتي كسوة دقاي مكة معنى أن تانو النبي محمد صلى الله عليه وسلم آيه هذا ما بضنا وبقول مدلا أما سقال يستقاش سلا أي صورة أهد لي سمر كالله وحي كاك نو دي صورة هنا ينصور لافني وصورة يوسف دي كوحيك تيبع لا إلا الله حق سوة دقاي أما صورة لها كوحيك ومبايا هاي هذا يدو توسو كوحيك إنه marka waxaan oran karnaa suuradu shan wareeg ama shan arimood bay aad uga waramaysaa daabiceed ama muqaalkeed wuxuu shabahayaa suuratu al-a'raf suuratu ar-ra'd iyo suuratu ibraahim oo aan soo dhaafnay halka ay shabahayaa suuratu al-an'am. Shan arimood bay ka hadlaysaa. Marka u horeeya waxaa suuraddu ay ka warrami doontaa sunnada Ilaahay iyo soo jireenka adduunyadan ee la xidhiidha iimaanka iyo risaalada. Taa waxaynu uga jeednaa qur-aankan sidee loo qaabili jiray talow ama waxyiga sidee loo qaabili jiray markuu Ilaahay soo dejiyo kutubta samaawiga. Dadku maxay ka yeeli jireen? Rususha maxayse ka yeeli jireen? Taa way tilmaamaysa in dadku ku qaybsami jireen waliba inta badan ay diidi jirtay Ilaahay abaalmarintiisuna ay iman jirtay. Midka labaad ay ka warramaysa suuraddu waxa weeye aayaadka tanziiliga ah ee soo degay haddii Ilaahay ka warramay bal kuwa takwiinigaana inuu Ilaahay ku xigsiiyo aayaadka caalamkan ku sugan ereyo dhul iyo bad iyo berida leh iyo meerayaal inuu Ilaahay xuso oo siduu aayaadka hore usoo dejiyo aayaadkana awoodahooda u leeyahay isagoo abuuray. Wareegga saddexaad suuraddu ay ka warramaysaa waxa weeye aslul hiwaaya aslul hidaayati wa aslul ghiwaaya hanuunka halkuu ku daba lahaa asalkiisu ka soo bilaabmay iyo dadku ku soo bilaabmay iyo aslul ghiwaaya macnaheedu waxa weeyaan halowgu halkuu ka soo bilaabmay. Qisadii nabi aadam iyo xawaa oo uu ka hor yimid Ibliis la odhan jiray laciinka ahaa ayaa Ilaahay doora uu ka sheegayaa. Waa wareegga saddexaad weeye. Wareegga afraad iyo qaybta afraad ee suuraddu waxa uu ka warramayaa masaaricul ghaabiriin dadkii hore. Imika maqlaysaa salaam maqlaya samaacada waay qaybta afraad waxa weeyaan waxay la xidhiidhaa masaaricu qaabiriin aw alayaam almaadiya ayaam allah fi alumam almaadiya ummadii hore dhow qisay lahay uu ka sheegi doonaa iyagana iyo rusushoodii iyo arrinkooda halka uu ku dambeeyay. Waxa suuradda Ilaahay uu ku soo gabagabeynayaa inuu isku xidho adduunyada iyo aakhiro iyo xaalku halka uu ku gabagaban doono iyo waxa Ilaahay uu dadkan ku abaalmarinayo. Marka shanta arrimood la isku eegana waa usuushii caqiidada iyo sidii loo aamini lahaa ee dadku u adkayn lahaayeen quluubtoodana ay ugu sugmi lahayd, intaasay suuraddu aad uga warramaysa. Ilaa ummadda waqtigii hore Ilaahay caqiidada u dhisay subxaanahu wa tacaala. Sidaa daraaddeed baa laga warramay maadigii hore tegay iyo mustaqbalka soo socda iyo dadku waxa indhahooda ay arkayaan iyo waxa laga doonayo iyo waxa lagu abaalmarin doono. Bismillaahi raxmaani raxiim. الف لام را
tilka tan soo socota aayaatul kitaab kitaabka qur'aanka aayadihiisi weeye wa qur'aanin mubiin iyo qur'aan cad oo xalba cadaynaya rubbama in farad badan bay wadu jeclaan doonaan alladiina kafaruu kuwii gaaloobay low kaanuu muslimiin inay ilaahay u hoggaansami lahaayeen darhum nimankaa iska daagaalada yaa kuluu ha cuneen wayatamatacuu ha raaxaysteen wayulhihim lamal yidi diiladuna ha mashquuliso fasawfa yaclamuuna ha dhowbay garan doonaa waxa gaadha wamaa ahlaknaa min qaryatin magaalo maanaan halaagin ilaa haddaanu halaagnay waxaanu halaagnay walahaa kitaabun macluum iyadoo qoraal cayiman leh qoraal cayiman ayay lahayd ama kitaab baa loo soo dejiyey maa tasbiqu min ummatin ajalaha ummadina waqtigeeda kamay horaynayn wamaa yastaakhiruun kamanay dib marayn erayadaas ama xarfaha saddexdaah ee suuradda oo horreeya hore inuu soo fasirnay macnaha waxaa inay ka mid yihiin un mutashaabiha yaynu soo aragnay marka tilmaantan ilaahay uu bixinayuu leeyahy tilka de aayadahan qur-aanka tilka aayaatul kitaab wa qur-aan mubiin taa qaaliga ee wanaagsan ee wax gaadhayo lamidii aanu jirin waa kalaamkii ilaahay waa kitaab la akhriyayo waana kitaab mubiin mubiin lidaatihi walighayrih macnaha isagu lafahaantiisa waa kitaab waadixa oo aada u cad oo wax ku qarsoonay aanu jirin waxyaabaha uu qur-aanku kaga duwan yahay diimihii kale imika la haysta ama la sheegto waxa sidii loo badbedelayay ama loo rifayay ee loo jarjarayay ayay noqdeen waxaan la fahmi karayn waxaan la fahmi karayn ayay noqdeen waxay noqdeen markii la fahmi waa in laydhaha boobkaa fasiri karaa ama rijaalulkaniisa ragga kaniisadda fasiri karaa laakiin qof caadii ma fasiri karayo taana waxa keenay waxa mubarir loo samaynayaa ama la doonayaa in dadka laga dhaadhiciyo waxaan inuu hagaagsanya mase hagaagsanaa marka laakiin kitaabkani cidi kuma marmarsoota lama fahmin cid ku marmarsoota ma jirto mubiin waana wixii loo baahan yahay inuu caddeeyana kitaabku waa caddaynayaa oo ilaahay baa idi maa faradnaa fi lkitaabi min shay waxba ilaahay kuma dhaafin mubiin waa abaana oo laazima iyo abaana oo mucadda ah macnaha ficil faacil qaadanaya ficil mafquul qaadanaya labada mid kastoo laga keenaba isagaa cad iyo waxbuu caddaynayaa kitaabku labadaba uu yahay waa min nicam illaahi calayna ilaahay nicmooyinku ina siiye weeye haddaba kitaabkan kuwii aan iimaansanna kasoo hor jeedsaday baa ilaahay uhi rubbamaa yawaddu aladiina kafaruu low kaanuu muslimiin rubbamaa quraadu way u badan yihiin bitashdiid ilbaa rubbamaa bitakhfiifiha caasim iyo rag kala akhriyaya labada qiraba waa sugan yihiin labada luqadoodbana luqal carabiya alfusxa ayay ka mid yihin luqada carabiga fasiixa in la shidana waa laxni maaha in la khafiifiyaana waabatay noo qoran laakiin qofku markuu akhriyaya qiraa'atu xafs can caasim waa inuu takhfiifiyaa rubbamaa yawaddu aladiina kafaruu low kaanuu muslimiin nimankii gaalaadin badan ba jeclaanayaan inay muslimiin ahaayeen lahaayeen de waa goorma waxa weeye marka ilaahay addoomihiisa uu soo joojiyo si uu abaalmariyo ayaa waxay arkayaan wixii islaamnimadiiiyo iimaankii lagu helay maxaa janna maxaa barwaaqa maxaa farxaada maxaa xuruurciina taasay arkayaan casuumaddii ilaahay iyagoo dadkii u dhaadhacay ayay arkayaan oo farxad badbatay kolkaasay odhanayaan war miyaynu islaam markaasaa waxay leeyihiin ilaahayuu neceli ilaahayuu neceli si aanu usoo samayna camal wanaagsan oo kii hore aanu bedelo darhum yakuluu wayatamatacuu wayulhihim lamal adugu nimankaa iska da nooc hanjabaada weeye ha cuneen oo ha raaxaysteen oo yididiiladaasi ha hafiso eg shaqada iimaanlaahu waa nooca waa cunno iyo raaxo iyo amal faariq ah waa saddex arrimood jidhkiisa waxa uu ku dayaa ishbaaculghariiza inuu baahida uu leeyahay dhargiyo baahida hadalka baahida aragga baahida farjiga baahida caloosha baahida dhegaha ila wixii wada baahiya waa shahawaat baa la idhaahdaa marka taasuu isku dayayaa qofkaasi inuu dhargiyo kow ruuxdiisana halkii cibaado iyo iimaan iyo alla kacabsi lagu dhargin lahaa wuxuu isagu ku dharginayaa alamalu lfaariq can ilcamal yididiilo camalka maran ayuu ku dharginayaa ruuxdiina taasuu ku dayay
jirkiina kaas uu ku dayay, labadaba way ku kululaanaysa. Ruuxdu dee kuma qaboobaysa amal aan camal lahayn, oo sideedaba amalkani la diiday waxa weeye ka aan camal lahayn. Rajaa baa la yidhaahdaa haddii ididiiradu ay camal wadato, haddii ididiiradu ay bilaa camal tahayna waa amal. Laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaab. ilaahay baa wuxuu uhi arrinku dad iyo haw ku socon maayo muslim kalow, yididiiladiina faariq ah in camal wadan iyo yididiilada ahlulkitaabku ay ku socdaan. marka taasi baa ilaahay tilmaamay, waladiina kafaruu yatamatacuuna wayakuluuna kamaa takulu lancaamu wannaaru mathwa lahum. marka cunno iyo cabid baa qur-aanku nimankaa uu ku eedeeyaa, leannow taasay u nool yihiin waxa loo halgamayo, waxa dad loo laynayo, waxa loo nool yahay, waxa la hadalhayo waa cunno iyo cabid, aan waxba kale ka dambaynin. laakiin qofka muminka ah sidiisaba wuxuu cunayaa u cabayaa si ugu noolaado, dee si ugu noolaado wixii loo abuuray u xaqiijiyo. saasaa rabbina subxaanahu watacaala. marku taa waxaa loo fahmayaa kolka iska daah, waa hanjabaadee, ha cuneen oo ha cabeen oo waxa ha wadeen, laakiin looma fahmayo in loo fasaxay, waa hanjabaad. wama ahlaknaa min qaryatin ilaa walaha kitaabun macluum maa tasbiqu min ummatin ajalaha wamaa yastakhiruun. gacantii ilaahay baa dambaysoo qabanaysa dadka, ilaahay awooddiisii waa dul saarantay. ummadaan la halaagay kuwana waa la halaagaya, ummad kastoo la halaagay kitaab la yaqaan bay lahay. kitaabkaa la yaqaanaa waxa uu ahaa qoraal iyaga u horreeyey oo waxay samayn doonaanna ilaahay u sii cayimay qoraal, waxa lagu abaalmarinayana ilaahay u qoray qoraal la qoray muddadooda aanay dhaafaynin. kitaabkaa macluumka ahi waa jiraa. kitaab macluuma bay ummad waloo la halaagayba lahaydna waxay noqon kartaa mid loo soo dejiyey oo loo digay oo rasuul loogu soo dhiibay oo wixii baa la siiyey ummad walba. dabeetana ummaddii diiday unbuu ilaahay halaagay, ummadina waqtigeeda kamana horeysa kamana dambayso. tahdiidkii hore marka kan la raaciyo, macnaheedu waxa weeyaan inuu ilaahay subxaanahu watacaala ugu bushaaraynaya awliyadiisa cidda ibtilaysane ay khadiyaanka ka joogaan inuu isagu uga hiilin doono. wa qaaluu gaaladii waxay yidhahaan yaa ayuha aladii nuzila calayhi dikr, kan lagu soo dejiyey dikriga iyo qur-aankow, innaka la majnuun, dee waad waalantay. low maa ta'tiinaa bilmalaa'ika, oo maad noo keentid malaa'ig kuu markhaati furta, in kunta min asaadiqiin, haddaad ka mid tahay kuwa runta sheegaya. ilaahay baa u jawaabay maa nunaziru lmalaa'ika, dee malaa'igta ma soo dejinayno ilaa bilxaq, xaq baanu ku soo dejinaynaa. wamaa kaanuu, may noqdeen ummadahani idan haddii malaa'igta la keeni lahaa mundariin, kuwa loo kaadiya may noqdeena markaasaa la halaagi lahaa. innaa naxnu annagu buu lahayn, innaa annagu naxnu annagu nazalna dikr, annagaa soo dejinay qur-aankan. wa innaa annagu buu lahayn lahu qur-aanka la xaafiduun, annagaa ilaalinaynaa, idin annagu gacan dhaafi kara mayso. waa sida waxyiga ilaahay ummaduhu uga jawaabi jireen ayuubay uga jawaabeen qur-aankana, qur-aankan kariimkaana uga jawaabeen. waa nimankii quraysheed, qur-aankuna uu ku soo degay luqadooda, nebiguna uu ka soo dhex baxay calayhi salaatu wasalaam, in fara badan arkayay rasuulka ammaanadiisa iyo runtiisa wax lagaga shakiya aan ku arag, ayaa haddana markii waxyigan ilaahay uu keenay bay isdhagamariyeen oo ay diideen rasuulkii ilaahayna eedeeyeen. waxay yidhaahdeen kan qur-aanka lagu soo dejiyayow maxaad u fahamtay, waa kaaful ihaana, kan haddii lagu laa hebelow iyo kan maxaad u kala qaadan kartaa. ila isma waa ismu ishaaruhu waxa weeyaan waa ismu yucayinu musamaahu bisilati lmawsuul, waa wixii loogu magac bixiyey waxa uu ku caddaynayaa siladan ka dambaysa. qof aad magaciisa garanaysoo tidhaahdo warkanow, hotay soomaalidu ohan jireen waxay odhan jireen kaaful ihaana la yidhaa, macnaa kanow waaye kan qur-aanka lagu soo dejiyey oo dikriga waa waalantay. halkaa waxaad ka aragtay had iyo jeer qofka wanaagsan jawaabta uu ka bixiyo qofka ibliiska uu ka dhex hadlayaa waa hadallo badan oo lala yaabo, hadallo badan oo afka laga dhowro, ilaan iimaan la-aan baa sideedaba xishood la-aan leh, mid jira weeye, waa dhab weeye.
marka dhikrigani isagay ka maqleen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Adh-dhikru ismun min asmaa'il qur'aan, magacyada qur'aanku ka mid yahay dhikru. Laba jeer baan inagu soo noqday laba saddexdan aayadooda isku xiga, kan dhikriga lagu soo dejiyo iyo dhikriga anaa soo dejiyey baa ilaahay wuli. Marka halkaa waxaad ka faa'iidaysatay dhikr oo aad loo dhikrigay oo aada loo ammaanay kow waxa ka ah qur'aanka kariimka ah, xuska ilaahay la xuso iyo dhikrigiisa ee qofku dhaakiru ku noqdo ee qaflada lagaga baxo qur'aanka kow ku ah. Saa daraaddeed baa dhikri waliba qur'aanku soo hoos galaya, dhikri walba qur'aanka laga dheeganaya, adkaar ducooyinka ku soo arooray baa wada dhikriya, akhrintiisaa dhikriya, mar walba ilaahay xuskiisii ayaad cararka ku haysa inta aad qur'aanka kariimka akhriyayso ama fasirayso ama dhegaysanayso ama dhuganayso. Walaa zilta dhaakiran, adskadaa musnaatida haddana qur'aanka ilaahay kun hadduu dhagahaaga ku dhacayo dhaakir baatay dhaakir. Ilaahay baa yidhi walaqad yassarna alqur'aana lildhikri fahal min mudakir, qur'aanka waxaan u soo dejiyey inuu dadka xusuus u noqdo, quluubta culo ee cid ku waantoobaysa ma jirtaa, fahal min mudakir. Nabigii waxaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam la majnuun, la majnuun. Dee kuwan maanta aad arkaysee lahaa irhaabi buu ahaa Muxamed, iyo argagixisadaynu la ildarannahay aabbahoodii weynaa buu ahaa, kolba sawir ka bixinaya. Kolka hore maxaad ka sugaysay? Ma inay ku ammaanaan nabiga calayhi salaatu wasalaam? Nabi Muxamed inay ammaanaan dee lagama sugayo? Kii hore cayn ka yidhi, ka dambe caynkan odhanaya, ka wax qoraa sidaa odhanaya. Marka malaha kuwanaa moodayay inay nabiga intaa uga dhow yihiin bay moodayeene. Dee dadku marka ay xaqiiqada hayaan waxay cid walba mawaaqifteeda inay ogaadaan ayaa ahay. Maad keentid malaa'ig haddaad run sheegayso nebi baana malaa'ig ku markhaati fura. Malaa'igta waxaan ku soo dejiyaa ilaahay wuxuu xaq, markay yimaadaan malaa'igtu ama waxyi bay sidaan ama awliyada ilaahay bay u heelinayaano cadowgay halaagayaan. Malag yimid wuxuu la yimid un xaq, marka xaqaas wuxuu noqonayaa ama wuxuu la imanayaa si aynu hore usoo sheegnay cadowgii oo laysaya ama gurmad noqonaya malag, ama risaaladii buu keenaya, ama wuxuu la imanayaaba halaag kuwa la halaago. Marka ilaa bilxaq waa taa dambay usii dhowdo ilaahay baa yidhi wamaa kaanuu idan mundariin, wamaa kaanuu idan idaa jaa'at almalaa'ik, malaa'igtu hadday timaado looma kaadiyeenba. Qur'aanka iflagaateeyeen ayaa ilaahay uu ka hadlay wuxuu inaa naxnu nazalna dhikra wa inaa lahu laxaafiduun, anaa soo dejiyey. Waad arkaysaa aad baa ilaahay u adkeeyey, innaa iyo naxnu nazalna wa innaa lahu laxaafiduun, ilaa shan lix jeer buu adag yahay hadalku. Aniga qur'aanka soo dejiya anaana ilaashanayaba ilaahay wey. Marka hore markhaati bay nabi maxamed u tahay calayhi salaatu wasalaam aayaddu, kalaamkan inaanu meel ka keenina ilaahay keenay. Marka labaad yaboh iyo bushaaro weyn bay noo tahay, ilaahay uu inoogu bushaareeyey kalaamkiisan inuu ilaashanayo. Wasadaq Allah, ilaahay baa lahu sheegayo. Dee markaad caalamul islaam iyo taariikhdiisa aad u noqoto, markaad u noqoto lagdankii soo dhex marayay gaaliya islaam iyo fitnooyinkii dadka muslimiinta ah soo dhex marayay, dee wax fara badan baa isdhex maray, wax badan ayaa isdhex maray oo dadka muslimiinta ay fitankii dhexdhacay wuxuu keenay inay fariiqooyin u qaybsamaan, firqado iyo qaybo, oo mar khawaariji soo baxaan, marna shiicadu soo baxaan, qolo walibana intaasoo faraarsiin noqoto, qayb sunnaha nabiga diida ay soo baxda calayhi salaatu wasalaam. Laakiin qur'aankan ilaahay baa ilaaliyey oo ummaddu qaybaheeda kala duwan waxyaabaha ay ku midaystaayeen buu kow ka ahaa qur'aanku. Fitankaas iyo dhibaatadii gaadhay dadka muslimiinta ah ee dabcan cadowgu mu'aamaradiisa in badan ku imanaya, wuxuu gaadhay kacbada ilaahay in mar la dumiyo marna la gubo, wuxuu gaadhay dhagaxa uu nabi maxamed kaga tegay calayhi salaatu wasalaam halkaa ee alxajaru laswad la yidhaha, dhagaxa madow ee iminka ku jira kacbada, in la qaataba oo la rarto qaraamidada nimankii la odhan jiray ibtilaysnaa ee firqadii halaabay, warnabeeya oo meeshan loo soo xajiyaya waxaan yare lagu soo noolaanaya sow dhaga xanuun ma ah, dee dhagaxa laftiisaba intaynu qaadano maynu barigaa ula kacnabay ayay istusiyeen. Muddo dheer bay la maqnaayeen culamaa taariikh sida ay xusayaan
waa tala xuso markii ay sii wadeen dhowr iyo labaatan awr baa ku dhintay kolba midi tawafa mid kale la saaraa mid kale laakiin markii la soo celinay mid qura keenay qur-aanka lama kala googoosanino reer hebelna mid may qaadan reer hebelna may qaadan laakiin sidii buu isugu duuban yahay bifadlillaah cadowga waxaa ka soo dhex baxay ilaa haddana jooga qaybo la yidhaahdo mustashriqiin ama nimanka had iyo jeer maxalka turaadka nusuusta u dhex fadhiista dadka muslimiinta ah qolaba ilaa meel walbay ka soo weerartaa muslimiinta qolo military bay ku weeraraan qolo siyaasad oo qolo duulimaad maskaxda ah oo qolo sharaxa nusuusta in dadka lagu dabarogo oo qur-aanka si khalada loo sharxo xadiidka si sharaxa loo khalada loo sharxo marka bifadlillaah ilaahay baa ilaaliyey kitaabkan oo ka ilaaliyey kuwii wax fara badan damacsanaa ee khaldayay qaarkood ba xataa isku dayay inay xarfo ka bedelaan dhibic inay ka bedelaan si macnuhu uu isu bedelo laakiin dee intee oo malaayiin min suduuri lmu'miniin mu'miniinta intee oo malaayiina buu laabtooda ku sugan yahay kitaabkan intee oo masaaxifaba haystaan intee oo rag baa ilaahay u diyaariyey oo ilaashanaya waman yabtaqi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin aayaddaasay ku dareena waxay dhahan waman yabtaqi fi lislaami diinan falan yuqbala minhu gayra alislaami unbaa fi ay ku bedeleen alaba xarafba laisweydaariyey dee wuu muuqanaya wax fashalkiisu iska muuqanaya weeye marka ballanqaadkaas ilaahay uu qaaday waa mid uu fuliyey rabbuna subxaanahu watacaala wax nasiib leh cidda ilaahay uu ku ilaaliyey iyagana qur-aankan oo maaragtay dadka culimada ee nuqaada ah ee qur-aanka ku howlan noloshooda ku qaatay mid sharxa mid fasira mid ilaaliya mid xafida iyaguna kolley waxa ay leeyihiin fadligooda dheeraadka ah arintaas waa arrin aanay helin tawraad iyo injiili midna ma helin rifan iyo lisan baa mid walba ku dhacay oo tawraad iyo injiil midba meel baa lala maray suuratul baqara aynu ku soo maraynay intaasoo jeer inuu ilaahay ku celinayo hanjabaad uu hanjabaya kuwii kitaabkii ilaahay gacmahooda ku qoray aayadana ka saaray qaar ay aayada ku sheegeenna geliyey musalsalkii sidii buu socdaa ummadda islaamka waxyaabaha lagu majeeranayo ayuu ka mid yahay kitaabka dhowrsoona ilaashan laakiin kol hadduu ilaahay sidaa u ilaaliyo nicmadaa dadku ay heleen waxa ay ahayd inay fuliyaan oo ay dhaqangeliyaan kuma badbaadayaan un dadku kitaabkaa ilaahay u ilaaliyey dee inay kor fadhiyaan haa waa la aaminayaa waa la akhriyayaa waa lagu cibaadaysanayaa waa la dhuganayaa waa la fasirayaa laakiin dhaqankiibaa ka wah inuu dadka noloshooda ka muuqdo dowladooda iyo shacabkooda iyo qoyskooda inuu intaba noloshooda ka muuqdo walaqad arsalnaa min qablik adiga hortaa nebi maxamed oo waxaanu dirnay fii shiyaci alawaliin ummadihii horaanu rusul u dirnay wamaa yaatiihim min rasuulin rasuuluma imanayo ummad ilaa kaanuu bihi yastahzi'uun way ku dheeldheelayeen kadaalika sidaasun baanu salaknaahu naslukuhu kadaalika naslukuhu kufrigaa iyo gaalnimadaa waxaanu gelinaynaa fii quluubi lmujrimiin dembiilayaasha qalbigooda laa yu'minuuna bihi kitaabkaa rumayn maayaan waqad khalat sunnatu lawaliin kuwii hore waddadoodii iyadoo ay tagtay waxa weeye la qabso adiguna haddaba la qabso oo la qabso imika risaaladu ma cusba waa lagaa horreeyey shiyacu lawaliin min idaafati sifati ilaa mawsuufiha fii shiyacin awaliina ummado hore oo iskaashanayay oo isku dad ahaa shiicu waa dadka had iyo jeer ansaarta iyo atbaacta isu ah ee isu hiiliya taageerayaasha isu ah oo ummadii hore ahaa rasuul baan u diray markastuu rasuul u yimaadana waxaa kugu dhaca waxa kugu dhacay baa ku dhici jiray waxa kugu dhacay ila caamul xusn sanadkii murugaday suuraddanina soo degtay ee nebiga xaaskiisii uu dhintay adeerkiina uu dhintay gaaladuna ay ku oryaan ay ku sacaba garaacayeen ay lahaayeen imikaynu ka adkaanay maxamed waqtigaa lagugu orinayo lagugu jeesjeesayay waqtigaasa aayaddani ay soo degtay ilaahay uusaa subxaana watacaala isagoo nebiga qalbiga u dejinaya marka in gaal kufrigu qalbigiisa dego dhaqan bay usoo ahayd marka naslukuhu damiirka wuxuuna laga fahmayaa un muxtawaha hore iyo faxwal kalaam hadalkaa hore mafhuum laga qaatay kadalika naslukuhu fii quluubi lmujrimiin kufrigaa qalbiga gaalkunbuu galay dembiile macnaha iimaan la-aantu dembiile qalbigiisa gashaa qof caadileh markiisa horeba
qalbigiisa uma furo kufri ilaahay fadligiisa subxaana wa tacaala lannahu asalkeedaba waxa la yidhaahdo cadaalad darada iyo jawrku kow waxa ka ah ilaahay oo xaqiisa laga qaado lanna xaq allahi tacaala cibaadatuhu waxda xaqiisu in keligii la caabudaabuu ahaay haddaad aragto cid xaqiisa dafirta ilaahay oo diidda waxaad dawakhaya ka ka suga cadaalad qofkani ilaahii weynaa ee boqorka ahaa ayuu diiday xaqiisi markaasuu uli cibaada iguma laha isagu kar muu samayn isagu sidaa maaha isagu awooddaa maaha ma laha xaqiisii buu diiday markaasay ummadduna xaq ka sugaysaa iyo cadaalad way dawakhayaanu xaqiiqadii bay ka dhacsan yihiin asla alcadaala laa yuuminuuna bihi waqad khalat sunnatu lawaliin saas wey dee kuwii hore waddadoodii unbuu isla maraya walow fataxnaa calayhim baaban haddaannu albaab ku soo furi lahayn min asamaay albaab xagga koraa haddaannu furi lahayn buu ilaahay fadalluu ay noqon lahaayeen fiihi albaabka yacrujuuna kuwa samada ka galaya yacrujuuna kuwa fuulaya oo fananaya la qaaluu waxay odhan lahaayeen gaaladu innamaa sukkirat waxa la xidhay oo la daboolay absaaruna indhaha yagii bal naxnu qawmun mashuuruun qolyo la sarxay baanu nahay ilaahay baa ummaddan u quuskooyayoo qofkii jeclaysan lahaa kuwan waxa ay codsiyaan in loo yeelo jawaab baa ilaahay u siiyey ama nebiga ha ahaado ma asxaabta ha ahaado ama qof kale oo islaamaba ha ahaadee asalkiisaba qof intuu bareeray diintii islaamnimadii diiday codsiyo badanna soo jeediyey marmarsiyo badan keenay in la hor cararo oo wuxuu codsanayo loo yeelo oo la isku dayo in codsigiisa kolba la fuliyo kaasaa ilaahay taasuu ka jawaabay marka ilaahay wuxuu yihi haddaan xaggaa koree samada albaab ka furi lahaa dabeedna intay salaam fuulaan ay ka geli lahaayeen oo caalamka kore intay soo eegaan ay arki lahaayeen wuxuuna odhan lahaa war waxani wax ma aha xaqiiqo ahe indhihiiba ayaa la xidhay macnaha arag ayagaan caadi ahayn ama waxay odhan lahaa waa sirxanaha may rumaysteen waxa lasoo tusiyo ee ay codsanayaan sidaasaa ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamayo qofku haddii ilaahay uu hanuun la doono iyadoon khaariqo iyo mucjiso toona la tusin ayaa qalbigiisa uu degaa haddii qofkan hidaayo aanu lahayn aan hanuunu qornayn wax kasta oo la tusiya ma maro walow fataxnaa calayhim baaban min asamaa haddaanu albaab xagga kore uga soo furi lahayn oo fadalluu fiihi yacrujuun ay noqon lahaayeen kuwa ka gala albaabkaa samada samadii la sheegaya matanaa wixii uu ka soo degay baa geli lahaayeen la qaaluu innamaa sukirat absaaruna waxay odhan lahaayeen indhaha yagaa la xidhay waxa labaaday odhan lahaayeen bal naxnu qawmun mashuuruun waa sirxana ha wasadaqa allah dee imikaynu arkaynaa wax fara badan inay gaaladu ku faanaan inay cir mareen oo dhul mareen oo dad quuseen oo dayax gacmeed raaceen oo meerayaasha ilaahay iyo mucjisaadka ay leeyihiin ay soo arkeen laakiin may anfacda ma anfacdo waxalla waxaasoo dhami cajaaibtiisay ka sheekeeyaan oo mukhtalafaadkiisa waxyaabaha ku kala duwan yahay bay ayay wax ka sheegaan oo wax alla wax ay ka anfacdo oo awoodda ilaahay ay ku rumaystaan ma jiro subxaana wa tacaala intaa haddii aad soo aragtay dabeecadda iimaanka iyo dabeecadda risaaladu intay ifkan joogtay sida ummaduhu ku ahaayeen casharkaa haddaad qaadatay bal cashar kalena haddana u baydh cashar kalena isagana u baydho ilaahay baa cilmi siinaya cilmiga weyn waxaa laga qaataa waxyigan macnaha qofku inuu aqoonyaha noqdo iyo ufuqiisa iyo garaadkiisu inuu furfurmuu kor u kaco iyo macluumaad aan cid kale laga helayn oo ilaahay un laga helayo intaba qur-aankan uu ka qaadanaya bal inta dhinac ee dadka ilaahay wax ka tusaalaynaya aayaadkii kownigahaba haddaba ilaahay uu ka hadlay walow jacalnaa haddaanu yeelna fi samaai walaqad jacalnaa fi samaai buruujan samadii dhabnimo waxaanu yeelnay buruujan manaazilu manaasisha dayaxa iyo xidigaha iyo qoraxda buruuj qusuur macnaha fooqiyo wa zayannaaha waxaanu ku qurxinay samadii waanu qurxinay linnaadiriin dadka eegayaanu u qurxinay wa xafidnaaha min kulli shaydaanin rajiim waxaanu ka ilaalinay samadii shaydaan kasta oo malcuuna ilaa man istaraqa mid dhufsada mooyaane assamca maqalka
فأتبعه أراعه شهاب قنطال مبين هلعي أولنية والأرض نوكب لهير ما بدناها ونكرف ذني وألقينا فيها رواسيا بورنا ونطلقنا وأنبتنا فيها وحان كبيرنا كسو صارنا نوكي من كل شيء موزون شيء كستو ميساما وجعلنا لكم فيها نوكي وحان إذن كويا لنبيو لهير إذن كو أبورنا معايش وحيابا معيشة الله نوراه ومن عدنا وانو كو أبورنا دولكي وانو دين كو أبورنا لستم إذن كو أيضان هين له إساق برازقين كو أرساقة ماذا أرساقنا إذن كو ما أرساقنا إلهي سبحانه وتعالى تانا وفير صدر هذا بقى. وعشر كان آخر عشر كان آخر إركنا إيك بدهنا إيك حدقها إيك ملك إيك بورها إيه النبات معادين إشادو إلد الحين سيسي نقنن إلد الأسد وطها النقط ولها آيات كيسة مخلوقات كيسة كان حخريس أدب النبوع عليها وحي قطاع وسيابو قرآن كواني يابين سبدي بروج بانو يان لمالكي سورة برجيغا وحالا إلا دبق وين أما اسمها وين أينما تكون يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة مالك استوى تشوغا با إلا هاولا ملقاس بدي لنقف يما هاولي سوق باندونا قل عراء ذاك بقلا فوقينا لير أدق بقل حتى دونيسان ولو كنت في بروج مشيدة المركة منازشة ما رياش أي مريان حد قراءة ضيحة حدقها يقولنا وأنه عصا كلا من ولا ما شاء وكوها كان يا أما وريجة يا إلى هاي وطلع قلاي وح أي لم يدهن سيدا كوا عصا كلا سيدا كوا أي هاي ذويهن أي هاي أي نويهن بروج داس أي أي أنا هاي أي ويه ilaahay baa dhigay ugu tala galay mid waliba meel uu wareegayo oo aan khal khalna lahayn ka kalana aanu duqeynayn subhana wa ta'ala ilmigi falakigaha ayaa nasku wax uu ka ishaaraya bakaro ay cirki wazaynaha linaadirin wa quruh marka aad eegto meerayaasha ka muuqanaya meesha iyo bidhaantooda iyo kuwa urursan iyo kuwa kala tagsan deerkiyo xidigaha iyo meerayaasha ka qaawanayay isagoo bidhaanta leh way kala duwan yihiin wa xikmadaha ilaahay u abuuray meerayaasha wa xabarka halkana ay ku hayna laba kamida xikmadaha wa zayyanaha linaadirin sabab inay qurxinayaan walaqad zayyana samaa'a dunyaa bi zinatin alkawakib wa hifdhan min kulli shaytanin marid taswaamid mid labaad ilaahay u abuuray waxa weeye wa xafidnaaha min kulli shaytanir rajiim ilaahay baa ka ilaalinaya shayaatiinta la shaytaan meel umaro sharun baa kasoo fulaa arinta saddexaad ee quraanku uu sheegay waxa weeye suuratu naxl baynu ku arki doonaay wa bin najmi hum yahtadun wa bin najmi hum yahtadun xidigahana way ku haruuraan bashar cidii ka faa'iideysanaysa waa kan fasilahay uu siiyo dadka hagaysa mid berri jooga iyo mid bad jooga iyo mid hawo maraya saddexda faa'iido way leeyihin shayaatiintan waxa ilaahay uu tilmaamay inuu ku sii daayo shihaabin mubiin faatbacahu shihaabun mubiin shihaabkaas goormuu ku bilaabmay tolow ma waqtigii rasuulka sala allahu calayhi wasalam mise ka hor waxay culimmadu u badan yihiin waqtigii nebiga ka horreeyay intaanu soo bixin waa jireen gantaalaha ilaahay uu shayaatiinta kaga ilaalinaya caalamka sare waysan sii bateen waqtigii rasuulka sala allahu calayhi wasalam ilaahay uu soo saaray jinki shayaatiintii baa ka cabanaya suuratu quruxiya haddii aad akhrido shayaatiintu markay suraysanaya waxay dhahaan annaa kunnaa naqcudu minha maqaacida lissamc faman yastamic alaana yajid lahu shihaaban rasada وَأَنَّا لَا نَدْرِي أَشَرٌ أُرِيدَ بِمَنْ فِي الْأَرْضِ أَمْ أَرَادَ بِهِمْ رَبُّهُمْ رَشَدًا واي قفك أدوى هذا بين عالمك الصمد وحكى صهر رأيك أن تعالى إلا من استرق السمع فأتبعه شهاب مبين مدى وحيابك صهر مقلعك أن تعالى كاسك تبيمات بل هذا طائق حيثيقه كوى دعيك أن تعالى إلا أنت إلى هؤلاء الصمد سأقول لسنت قرح ريديح قرح ضع حقا كلا هدنا وبيرا لكينا وان كلا فيدي
markaasaan buurana dul dhigay. Marka culimadu waxa qaarkood ay yidhaahdaan masalan dhulkii haddii la sheegay inay sida kubadda oo kale tahay, meelaha qaarkoodna sida aayaddan iyo aayadaha lamid a ilaahay fidin uu sheegay, waxa ay noqon doontaa un fidintaas ka faydaysiga dadka dhulkii uu ka faydaysanaya maadaama weynta iyo aragtidooda markuu dee qofku ishiisa ugu eego ay ula muuqato inay fidsan tahay weynaanta iyo ballaarka ay leedahay awgeed. walardu bacda dalika daxaaha, uu kala fidin buu ilaahay sheegay, halkana ilaahay waxa uu sheegay madadnaaha. Markaa xaqiiqada waaqiciga haddii la arkay naska isma diidayaana kala fidintani waa bani aadamka ishooda kooban eegidda eegis iyo iyagoo ku dul noolaan karaya iyo iyagoon dareemaynin wax cidhiidhiya la ilaahay wuxuu ga dhigay meel u diyaarsan oo maaragtay gogolana wanaagsan. Dhulka markaad sii eegto waxa la dhigay min kulli shayin mawzuun, shay kastoo la miisaamo. Wuxuunu nasku tilmaamayaa fawaa'idka aynu ku qabno halka iyo in loo arkayo ama xaaladuba ay tahay inaynu ku casuumannahay wax badanna ilaahay uu ku diyaariyey. wax kastoo la miisaamo ayaa dhulkii ilaahay uu yeelay, wa anbatnaa fiiha ay fi lard min kulli shayin mawzuun kam wa kam fiiha shay nazinu wanantaficu bihi, waxaynu miisaamanna iyo waxaynu kala qaadanna iyo waxaynu dheefsanaaba dhulkaynu kala soo baxnaa, imise raashina imise nicmo ah ayaa la miisaamaya dhulka ka soo baxa khudradii iyo raashinkiita. culimada qaarkood fiiha waxay u celinayaan buuraha, ila buura inu iyagana soo dhaafna, wa alqaynaa fiiha rawaasi ay iljibaal, buurihii waxaanu yeelnay buuraha fiiha buurihii waxaanu yeelnay min kulli shayin mawsuun shay kastoo la miisaamayo, macdantii iyo dahabkii iyo naxaastii iyo xadiidkii iyo wixii lasoo saarayay oo dhan isaguna min aljibaal buurahana ka imanayaan. waxaan yeelay dhulkii macaayish waa wixii lagu noolaanay, maxaa maanta dhulka loo kala riixanaya, maxaa xuduudahan loo samaystay, maxaa ciidamada faraha badan ugu dhimanaya, waa wax macaayish laysu quudhilaayo la kala riixanayo, xarbu tacaayish dagaalkaasaa soconayaana noolaanaya anaa noolaanaya iyo adigu noolaani mays macaayish. marka taas waa taa weeye, ilaahay baa bixiyey kuna beelay subxaana wa tacaala, halkaa kuna diyaariyey, meesha shukri bay mudantay, iska cuno iska miisaamo iska qaado un maahay, shukri bay mudantay iyo inaad ilaahay u qirta nicmadiisa subxaana wa tacaala. waman lastum lahu biraasiqiin wajacalnaa lakum man lastum lahu biraasiqiin, waxaanu idin siinay qaar aydaan arsaaqaynin oo idinku laakiin leedihiin oo intifaacsanaysaan, waxa weeye waxa aad tirsanaysaan ee dad iyo dunyo leh, waxaa hore waa waxyaabihii moodka ahaa, waxana waa wixii aynu sheeganayna noolka ahaa. qofku adoomuu sheegtaa, ubad buu sheegtaa, wuxuu sheegtaa xoolo noolood bahaayima, waxa jira iyaguna khayraad fara badan oo kale oo ugaadhi ay ka mid tahay, waa wax arsaaqad u baahanoo ilaahay arsaaqo innagana ilaahay uu na siiyey, haddana inoo sakhiran. macnaha wajacalnaa lakum fiiha macaayish, macaayish baa dhulkii ku haysataan, waman midna dhulkii baa ku haysataan, lastum lahu biraasiqiin, aydaan idinku arsaaqanay annagu aanu arsaaqno haddana intifaacsataan. marka addoommo fara badan oo kale idinka idin sii addoommo idin sakhiraan min nicamillaahi calayna. waxaa kaloo lagu macneeyey wajacalnaa lakum fiiha macaayish, waxaa ku noolaataan baanu idin siinay, waman cidna waxaanu siinay macaayish, lastum lahu biraasiqiin, qaal kaloo idinku aydaan arsaaqinna waxaanu siinay waxay ku noolaadaan, ilaahay khalqigiisa isagaa yaqaan. waymin shayin, shay ma jira buu ilaahay yidhi, ilaa hadduu jiro cindana agtayadu ahaaday khasaa'inuhu, qasnadihiisu uu ku jiro, wamaa nunasiluhu soo dejin mayna ilaa biqadarin macluum, qadar la yaqaanu baanu soo dejin, waarsalna riyaaxa lawaaqix, dabaylihii baanu dirnay iyaga oo riminaya, fa anzalnaa min assamaa'i maa'an, xagga kore biyaanu ka soo dejinay ilaa ilaahay wuuhi, fa asqaynaakumuu, annagaa idin waraabinay, wamaa antum idinku ma tihidin lahu biyaha bikhaasiniin, kuwa kaydiya, wa innaa annagu la naxnu nuxyii wa nuriid, annagaa noolayna annagaa wax dilna, wa naxnu lwaarithuun annagaa dhaxlayna buu lahay. walaqad calimnaa waanu ogaanay almustaqdimiina minkum, kuwiina horreeyey, walaqad calimna almustaakhiriin iyo kuwiina dambeeya labadaba,
kuwa dib maraya iyo kuwa horumaraya. Inna rabbaka ilaahaagu nabi maxamedow huwa yaxshuruhum isagaa soo ururinaya innahu xakiimun caliim ilaahay baa xikmad iyo cilmi baale subxaana. Mucjisaadka qur-aanka iyo cajaa'ibtiisa waxaa ka mid ah ilaahay oo addoommaha ula hadlaya si uu ka muuqdo awood badan iyo kibriyaa oo aanay suurtagal ahayn bashar kale inuu u hadli karo, bal iminka intaasoo isnaadaeg intaasoo nuun ka turjumaysa weynaanta ilaahay subxaana wa tacaala iyo kibriyaagiisa. Anigaa sidaa yeelay, anigaa taa qabtay, anigaa tan qabtay, bal yaa odhan karaa? Cid odhan karto arrimahan sheegan kartaa ma jirto. Marka waa mucjisaadka qur-aanka iyo haybadiisa uu ku afirayo ku saameynaya basharka ayay arrimahan oo dhammi ka mid yihiin. Waxa ilaahay uu sidaa u yeelaya subxaana wa tacaala mid kastoo mucaanida inay dhaawad arrintani u noqoto oo ay hor joogsato. Mid baa dee isku dayay namruud la yidhaahdo, waxa uu dhidee aniga laftaydaa waxna nooleeya. Markuu nebi ibraahim yidhi ilaahay baa wax nooleeya waxna dilaa, dee wuxuu yidhi ana wuxii waa umiis ana adiibuu isticmaalay aniga laftigaygaaba dee intaa fulin karabi. Halkan muqaaladu sameeyey shayga loo yaqaano cilm almukhaasama aw ilxiwaar, muqaaladada waa wixii la isku xaqiya baadilko la isku jacburiyo oo waxaan isqabanayn la isku dhex daro oo qofku meel aan la filaynin oo liidata uu ka soo wareego. Markaa kolkuu arkay halkaa inuu shubha geliyey, qadiyadda la xidhiidha doodee macnawiga waa kii uu wareegay arrin maxsuus oo la taaban karayo, in allaha yaati bishamsi min almashriqi faati biha min almaqrib markiiba fabuhita aladii kafara. Marka arrimahani waa arrimo aanu insaanku sheegan karin, jinkuna sheegan karin. Wamaa min shayin ilaa cindanaa khazaainuh wamaa nunasiruhu ilaa biqadarin macluum, shay walba qasnadiisa haya, shay walba wa khaaliqiya makhluuquun, waxalla waxan caalamka aynu ku haynaa waa makhluuqaadkii khaaliqu abuuray. Marka shay wal oo dadku macaayish baynu soo hayna, manaafic baynu soo hayna, waxa dunyadan lagu dadku ay u gaaloobeen oo ay u noolyihiin baynu soo hayna. Marka ilaahay baa insaanka ku qancinaya kii doonaya wuxuu calfado iyo kii doonaya wuxuu ku noolaadiya wuxuu ku horumaro, hadda ilaahay baa laga helaa subxaana wa tacaala. Mastarkeed waa ilaahay. Wamaa min shayin ilaa cindana khasaayin, shay kasta roobkii dhe, arsaaqadii, nabaadkii, khayraadkii dabiicigaha, shay walba qasdadiisa ilaahay baa haya, qadar macluumana waa ku bixinaya. Marka qof kastoo tan u gaarooda intiisii ilaahay ugu talagalay ma dhaafsanayo, ma dhaafinayo. Dhinacan kale u bayna qaba khasnadaha ilaahay xagga madarka waarsala riyaaxa lawaaqix, iyada laftigeeda khasaainka ayuu ilaahay ka soo saaraya. Riyaaxa iyo dabaylaha, riix iyo riyaax, qur-aanku riix oo mufrada wuxuu isticmaalaa dabaysha wax halaagta ee ummadaha ilaahay uu ku halaagay. Riyaax marka ay tahay siiqada jamaca u soo aroortana waxa weeye waa dabaylaha bushaareeya ee khayrka la socda. Markaasaasaa ilaahay uu tilmaamay oo dabaylihii wuxuu ku sifeeyey lawaaqix, kuwa wax riminaya. Roobkii baa ilaahay uu ku ururinayaa, dhirtii meelaad adag dhir iyadoo roob kuba diin magoosha dhirtu had iyo jeer. Imika waqtiga dabaylaha jiilaashinku uu soo dhaco, dhulka iyo dhirta oo wada cagaaran ayaa dabayl soo dhacday baa ilaahay uu ku daadinaya oo ay ku qalalaysaa dhirtu. Dabayl baa halkaa ka soo dhacaysa foore la yidhaahdo, waqtiga wax yar uu ka haray roobka diidiisa, rooba ma diinba, daruuriba ma jirtada, biidhnillaahi tacaala ayaa dhirtii ay isu baxaysaa magool, dhirtiibaa asoolaysa, kolkaasaa dabayshaasina biidhnillaahi ku riminaysaa lawaaqix, talqiix bay ku samaynaysa sida labku dhadiga u ramiyo, sida geedka lab intoo ubax laga qaado ka kale loo geliyo. Dabaysha laftigeeda talqiixan ka qayb qaadanayso, geedkan labka inta ubaxii ka qaaday kaadhadi ku daraysa lawaaqix. Markaasaa saasaa ilaahay uu ku riminayaa subxaana wa tacaala. Ama biyuu soo dejiyey, fa asqaynaakumuuhu, annagaa idin waraabinay, ilaahay adaana waraabiye, waraabnaanu kaa sugaynaa, waraabkaa kaka suga reer hebel iyo kaka suga maxaan ku idhaahdaa hay-ad booyad u soo dhaamisay iyo meel kaleo wax ka soo dhacaan iyo gurmad iyo waa ku xisaabtama uuntaasi, tii rasmiga ayadanaanay ahayne, tu yaroo lagu yaro nafisayo ku meel gaaroo tan dareeriyeyna intaa ku xisaabtama. Laakiin ilaahay ha la baryo subxaanahu wa tacaala sidaa uu aayaddaba ku sheegay,
inuu isagu yahay ka wax waraabiya. Nabi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam aad buu ugu celcelinayay oo uu ku celcelinayay inuu ilaahay waraabiyo, ducada uu ku ducaynaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wama antum lahu bikhaaziniin, balaada biyo xagga korana kama keentaan, mana kaydisaan, maxaynu qabanaa markaa? Ilaahay wuxuu yidhi xagga koranaa ka soo shubaa. أفرأيتم الماء الذي تشربون أأنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون لو نشاء جعلناه أجاجا لو نشاء جعلناه أجاجا الكور رمى بيها عبيسان على عبيسان معنى ذو حق وشيقيا والضاهلي يقول بالضيط بقى الضاهلي كرسك يتي ورابين تحولها يتي إما إلى شريا وحلا ما شيقنا واتي أفك أيها إلهي وشيق هذا كتشلين كأكوا يسان بيها كل وشين كور رمى waydinka daruurta ka soo dajiye mise anaga ilaahay oo adiga bal ka warrama haddaan ka dhiga buu lahayd ujaajan qaraad qaraad dhul badan baa biyo lagu hayaa maanta laakiin waa qaraad kharashka ugu badan ummadaha qaar wuxuu maanta kaga baxaa biyo la macaaneeyo oo badda laga soo waxeeyo oo tamar fara badan ay ku baxdo iyo shidaal badan ayaa marka ilaahay baa subxaana wa tacaala wax badan marka xaggii korana anaa ka keenay anaana kaydiya wadaa antum lahu bikhaaziniin arin caawinaysa ama ay aad uga faa'iideysteen cilada cilmiga geolojiga culimada ku hawlanay ayaa aayaddu ay tilmaamaysaaba la leeyahay oo icjaaska cilmigaana ka midaho odhanaysa ama ah almiyaah aljawfiya min almiyaah almiyaah isabaa biyahan xagga hoose inay ka imanayaan biyaha xagga sare oo biyaha xagga sare haddii la waayo miyahan jawfiga ah ee lasoo saarayo ee hoose ayaga laftigooduna yaraanayaan saa isu kabayso anaana kaydiya baa ilaahay anaa nooleeya anaa dila anaa dhaxlaya waa runtaa ilaahay subxaana wa tacaala ilaahay baa wax nooleeya ilaahay baa wax dila saasaa ilaahay qalbigeenna u qancinaya isagaana wax dhaxlaya mar waxaa jira barood aanu midi sheeganayn dal aan la sheeganayn milki aan la sheeganaynin laakiin meeshu ay isu baxaysa bannaan ilaahayna keligii uu ku soo halay uu leeyay liman ilmulku lyawma lilaahi alwaxid alqahaar cilmigiisana u bayd walaqad calimna almustaqdimiina minkum walaqad calimna almustaakhiriin kuwii hore kuwa horumaray iyo kuwa dib maray labada waan ogay qisaa la xusaa laakiin waxa weeyaan waa iska daciif qisadaas kutubaha qaarkoodna aad ku arkayso mufasiriinta qaarkood ibnu kathiir laftiisa uu sheego oo asxaabtii ku daba tukan jirtay nabiga calayhi salaatu wasalaam qaarkood ayaa dumarka xaggooday qaar xigi jireen si ay isu arkaan qaarkoodna xagga horay soo mari jireen si aanay isu arag waa nin dadaalaya nin yaro habsaamay oo u kala muuqanaya sawir aayaddukuwaasay kusoo degtay qisadaas laakiin may sugmin oo waa daciif daciif weeye waa iska caam naskuna waa caam weeyo haddaad meel ku horumarto ood cid ka dhuumanaysa iyo meel lagaa doonayo inaad ku horeysa haddaad ka habsaanto ilaahay baa labada jeerba ku arkaya isha ilaahay iska eego isha makhluuqa iska eegin anaa oo kuwiina horumaray qadimay iyo kuwiina dib dhacay ummadaha qaarkood way tageen waa mustaqdimiin ummadaha qaarkoodna waa mustaakhiriina way naga dambeeyaan qof dadka qaarkood horay u dhinteen qaarkoodna way dib marayaan mid walba ilaahay halkiisuu kula socdaa bal cilmigaa ilaahay xeel dheeraantiisa ayaa laga helay isagaana aakhira abaalmarinaya walaqad khalaqna linsaan aadami xagga kale haddana aayad kalaad u baydhay oo asalkii iyo abtirsiimadii iyo asalkii insaanka iyo halkii la iska helay ummadahan ishaystaa halkaasaa ilaahay haddana uu ka soo bilaabaya taariikhdii bashar walaqad khalaqna linsaan aadam waxaan ka abuurnayba ilaahay wey min salsaalin dhoobo qallalan oo sanqadhaysa min xama-in masnuun min xama oo dhoobo madow ka timi masnuunin oo isbadasho ur leh waljaanna kii jinka ahaa khalaqnaahu waanu abuurnay min qablu aadam ka hor min naari samuum naar holac ahoo hanfiya waid qaala rabbuka xus markuu ilaahaagu lilmalaa'ikati ku yidhi innii khaaliqun basharan waxaan ka abuurayaa makhluuq jidh leh min salsaalin min xama-in masnuun dhooba noocaasaan ka abuurayaa bashar noola ah fa idaa sawaytuhu kolka aan isku simeen dhammaystiro wa nafaktu fiihi min ruuxii ruuxdaydana aan ku afuufa buu ilaahay yidhi malaa'igtii buu la hadlaya fa qacuu lahu saajidiin dee u dhaca sujuuda u sujuuda
malaa'igtii baa amarka Ilaahay siiyay. فسجد الملائكة كلهم أجمعون ملائكة دمان تروي وذا السجودون ما يكالهاري إلا إبليس كالايدا هذا مويا ساسا إلهي ونقضي سبحانه وتعالى أن وحاو أبو ريكلية ماها عركا إياه عركا إياه إنتا لايدين صوت الماوي لكن إساق أبو ري إنسان كان إنسان كان إلهي إسكو دراري إيكا قاروبي إيكا سهر جسد أودي صدفري إساق أبو ري خلقنا سيدي مركي هو استاد كو هاو بوي مكانيها انا ابو ريبا الهي سبحانه وتعالى مركا انسان كان وادم بابادا ايا لغا الهي حسي بابادا يا مرحلة ما رئيس ارين تهالكا كاقا موقنيسا وحوي اوود الهي هالكا اي وحكا حيسي هالكا جيسو تمان تهالكا هتا ضب حضات بابا كوستو بابا يكتقو ين ايا انناقا فرقي قول حياة باد ودرين كريس بابا آدم لقى أبو ري القرآن وحياة مرحلة بضم بخشيغة مر تراب وتلمامة مر طين بوحصة مر صلصال مر فخار مر الحمى انتاسو مرحلة ضد القرآن وكو تلمامة لما أولان كرا آيات ويسخلافيني ويكالتشيغة لكن معنى هذا هو مرحلة آدم إلى هاي مركو أبو ري أمري أيوم بيوضة المامة تراب هذه الليلة هو عيد يقلالا دين هذه الليلة هو يدي يلقوي فخار يسلسالي ومركي قلاشو يسنقرنا إلا هذا هاي ستباشنا ذاك داريك لغا سمايو الحمو المسنون انتاني قلالين كور ومركي لنقاي حما وحي كوفا السريان وبدا هذه يتشير خميرتين ملوبات مسنون كنوا من أرتيرو isbeed shay oo urteedo aan yar mutaqayir tahay maxaad la yaabaysaa taa mutaqayir kaas uu iskaga bilaabay isagoo socdo mutaqayir yahay oo aan wada udgoonayn markuu dhintana mutaqayir buu noqonayaa ee naftu ay ka baxdo xabal galo marka maxaad hawlan maxaad talo loo udgoonayn way dhoobada masnuun talo maxaa urteeda loo bedelay waxa lagu tusayaa kalis waalaya halku ka yimid iyo asalkiis سورة الإنسان سورة الله ما معتر هل تعالى الإنسان سورة الإنسان طال الله ما معتر أيها هل تعالى الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا ولا بعض التفسير قال بس كوفة سيرة لا ولا أيضا آدم هي واحد صام ريبا إلى هاي الوقت يانو هاي بوح لا شيء قبل تو وقت يقول له عنها صلصال هي فخار هي حما هي مصنون هي نوبة كوسام مدو ورئيس أرله لا بحيل خبرية قيني ورئيات وقتي قاسا صومري وحلا شيء قبل مو هين بقى مين مو هين قبلنا مو هين هبلنا مو هين مرحلة قاسا صمرت إلهي سبحانه وتعالى هالك كيانا أن تسوى مدوي أودي سواطة تشينكينا آدم كهر نار بلغة أبو بري سمومه خفيفة نار تفردوي ملائكتين إلهي وحكا أبو بري نور سيدة حديثك الصحيحة وتلمامي نبي الله محمد وحي الله عليه الصلاة والسلام خلقت الملائكة من نور ملائكة إلهي نور بكابوا جان نوح كابوا من مارج من نار آدم نوح كابوا وحي القرآن كيد كسف يا الله مركا أود إلهي مركا أي وحكينا يسهل كايكا كانت صدح راسا ماشي اسكو هلاي صدح دار راع ومذو الباس الكيس ميل كسو تشيرو أيو إلهي اسو كاني كواسو ترترسيه كواسو اسكو امتحاني كواسو كدغي قيبت الله يا قانا مكلف حلكو سارين لا حساب تمي جيني ينسي ملائكه marka imtixaan kiba bilaabmayo malaa'iktina waa meel kan kalena waa meel shaydaanku aadamna uu dhaxeeyay umadiis aadam iyo xawaay umadiis labadana ay u dhaxeeyeen xagaray raaciyan tala mise xagan iyaguna saasi imtixaanay wa awood ilaahay bay tusaale ka yin saddexda makhluuq وصدح مخلوقه من الخير ولا يلي من دنا الشر ولا يلي من دنا لبضة دح بطرق صنيع إنه حقا عيري إنه حقا عيرة بركاسة حتى حق ملائكة وهي لسنة وهاتي خير كاجبات حتى حق الشيطان كوه لسنة وهاتي شر كاجبات لو كان النبي قرأ عليه الصلاة والسلام قف كوه حلا وكيش لا بقرين قرين ولا سنة وملقة هي قرين لي توش شيطان بركا هيسك صعنه صدح ولا هاو صعنه واحد حساب تنتا مخلوق حكمة الله أبو راي وعجائب بدن الله كرامي أو أصل كيس هل كان أنا أصل كيس الطائر إيه تشير تونا كله قل هاي نه أصل كيس هل كان يهاي لا يبصن إذا قوم بهني فكرة داروين لي يهاي فكرة فلسفة ده هي فكرة ده لقى بعد عيا تونا إلا ونسوي بجاية
asalka insaanku halka uu ka yimi iyo imtixaanka uu soo maray iyo hallow iyo hanuun halkay ka soo bilaabneen dee inagu waynu haynaaba inagu ilaahay helayna subxaana wa tacala warkiisa maxaynu cid kale wax uga dhagaysanaynaaba subxaana wa tacala. مركا ملائكتي ذا إلهي ولو إني خالق بشرا من صلصال من حمإ مسنون وبدا مسنون كيس بدشس مركا تبسن قريسان بشر كسمينية جرك سمينية جرك سمينية. لذلك با عناصر فربضان أي اسكشبها يعني عيدي إيا بشرك واح بضان عيدي لأنه كان الليه لو الله با عنصر متهازمة عنصر البشر وعنصر الطين. لذلك با حديث رسولك صلى الله عليه وسلم وتلمامي حديث حسن كها مركو إلى هاي آدم أبوري وحو كسو قاعدة بلك قيمة بضن وكاملة وكلا الدودوان عيد عب يعيد عص يعيد مدو يعيد درسان أي عيد ليدتا وكاسو يسكو دراي تيبال يسكو عجي من تيبال لقا أبوري مركاسي أمدي سنة تيمئية دو كلا نوع نوع أمدينا وحي تيمئية دو كلا مدبا وكلا الدبيعة oo qarna guuhiin qarna gobihiin qar dalsan yihiin qarna liitaan waxa isugu dhex jira bi qudratil laahi subhaana. Marka aan faydaa sawaytu wa nafaqtu fihi min ruuhi markan ruux layda ku abuuro ruux ruuxdii samaayil waa ruuxda makhluuqa wa ruuxda makhluuqa wa meelaha mustashriqiintu dhex galiyaan ay ilaadaan de sida aadam ay ilaahay ruuxdiisii buu galiyay ciisana ruuxdiisii buu galiyay al-ittihaad wal hulul waxa loo yaqaana falsafada liidata ilaahay adoomuu ma kala socna way isku dhex jiraan subxaanallah. Min ruuxi ruuxdaasi waxa weeye waa ruuxda makhluuqa ee ilaahay u abuuray ee ku jirta basharka taasi baa ilaahay uu ku abuuray. Marka haddaba ku abuuro saawi marka uu sujuuda waxaynu ka faa'iidaysanayna halka basharka halkii ugu horreysay inuu nabi aadam yahay calayhi salaatu wasalaam oo makhluuq kale iyo macnaha bani aadam ilmo bani aadam cid kale ka horreysay aanay jirin. Waxaa jira xadiif qiso xadiifu nuur mid la yidhaahdo oo meelaha aqliyaha ay ka akhriyaan yidhaahda nabigaan u jibaysanahaya waxaa oo markaasaa dabeetana nabigaa ka horreeya aadam oo markaasu intaasoo marxaladood soo marayo kolkii dambena halkaasuu ku dambeeyo nuurkiibaa soo dhaadhacayo kolba soo dhaadhacayo wax asala uu leeyahay wax xadii waa qiso baatila weeye oo maaragtay ahlul xadiif bay aad u radiyaan oo kutubaha lagu radiyay qisooyinka baatilka ayaa lagu radiyaa qof cilmiga xadiifka ee la daliishan kara wax ka yaqaana wuxuu wax ka sheega maaha. Qof caamada harowsanaya oo qaxwo kaga urursanaya waa halkeeda intuu yaro jibo geliyo laakiin wax diina taasi maaha. Waxaa u horeeya basharka nebi aadam silsiladu saasay usoo socotay intii laga farcamayay nabiyullaahi maxamed calayhi salaatu wasalaam abtirsiimadiisa oo la yaqaana halkaasuu ka gelaya من أولاد إسماعيل هي ملكة كلية هي نبي إبراهيم عليه السلام. مركا ملائكة لما تودوا يوذا سجوده يقول أمرك إلى هاي قات سجود لنا إلى هاي سجع الله كم مع موسى آدم فود لو دعوا سجوده هو كم مع موسى لقوا ما قبسن كرا أو دل ما أوران كرا محاض إلى هاي أسيس سجوده سجع سيه إلا إبليس كلا يرام ويانا أبا ودي إبليس أن يكون مع الساجدين كوا سجودا ينرعا قال يا إبليس بو إلهي ما منعك محاك ودي ألا تسجد ألا تكون يا إبليس ما لك إلا إبليس أبا أن يكون مع الساجدين قال يا إبليس ما لك محاك كود سجنا ذي بو إلهي ألا تكون أي أن تكون مع الساجدين كوا سجودا ينرعا أي شيء يمنعك محاك ودي قال وحول الله ما كن لأسجد دوما سجودا لبشر مجد له خلقته أدكى أبورتين من صلصال من حماء مصنون وابدا إسبد شاسا قريس سألك أسوء أيو كرد مركا إبليس إلهي با يقانا سبحانه وتعالى حكمته هل كانوا كياني لكن دوا تائن أركينو وإن لينو امتحاني تجابة إلهي ونلشان إلا مرين أيو دي تجابة نهدي نقول له mid bilaa shahawada oo ay noqon lahayd mid bilaa ibliis oo ay noqon lahayd mid bilaa cibaada oo ay dabcad dadkii lagu tijaabinaya waa in kan lagu tijaabiya u soo dhuumanaya wuxu marxabaysinaya wax baadilka wax haysinaysa soo kale deni ka rag ahina ama qofka rag iyo dumarba mudakarka ahina abaal marinta ilaahay yelanayna waa ka iska difaacay imtixaanka ka soo baxa ka kale deelitaana waa ka u meel daranka tuuraway seen ku soo maraynaa suurada hore markaa uu diiday ilaahay noo canaant waxaan u dhimas ma yihiin bashar u sujuudaya bashar
أول من حسد وأول من قاس وأول من تكبر وحصل نسقها كي وجوه الرئي وحاسد كي وجوه الرئي كبري كي وجوه الرئي قياس فاسد الليل يدو الدليل كي إلى هاي ماشى ومرأيه وإلى هاي وأمر سيره وكلام كي إلى هاي أمر كاسو ماشى يالو قياس لي خلقتني من نار وخلقته من طين أنا جانا نار بريجا أبورتي سجانا الله بوار وكلا ونعكسني الكلام وحوي بشر ده ومسو شو ده ربنا عنا لقى أبوري وأنا كلا ونعكسنا marka dadka iskibriya iyo dadka waxaasida iyo kuwa tabaqadaha sheekta tabaqada dadku inuu kala sareeyo aanu diin iyo taqwa ku kala sareeynin xoog iyo xoolo iyo waxa ku kala sareeyo waxaas oo dhana anaaniyada halka ku saleysan waa iblis be ku arortay iblis be ku arortay ilaahay subhanahu wa ta'ala wuxuu aayada hadaba ku xusayaa abaal marintii uu iblis ku abaal mariyay fariida weeriyo qaala marka ilaahay wuxuu fakhruj minha kab halkan فإنك رجيم وأن ملعون باتوا لغفغي وإن عليك اللعنة وإن عليك وإن اللعنة عليك نعذ الباتوشا إلى يوم الدين إلى مالك إلى هو أبال برين خلقك قال وحي ربي إلهي يو فأنذرني إلى يوم يبعثون إيك هذا إلى مالك خلقك الله صار قال وحي فإنك من المنظرين وحد كم تكون لك هذين إلى يوم الوقت المعلوم إلى مالك لا يقال وقتك معلوم كان مالك كيس انتهى وينكو عندنا إن شاء الله الله أعلم.